إثم والعدوان بين غنيسة وات إلى هاي مركز القرآن كل شيء مركز هنقطة إسكاش جاسي إسكاش وحسو كرنيا إسكاش سياسة دن أفرت كسنة كل دو سومالي ده تشيل بها دوك كل فطي إن وحلا جب بدلو إسكاش إسكاش أي نقطة سو إسكاش إسكاش كان لبض السياسة ده لبض الرئة إسكت طوري أنا ده نقطة سو هوية يتعرض وسياسيين تهوية يتعرض ما هرير وسياسيين تهوية يتعرض كأبتر صدى لكن رئة حكى له يو كو أن حلك كو هيني يو كو أن لبض كم ده هين بو إسكود الظروف ضد كاسي أو نلاش ودوا إسكود مده ما هتجو وقو يا ما كفر هتجو إسكود مده لكن نمك هنا قدر العيار وسياسيين ترى رئة كسوت جدا وما قلنا أديك سنية رون هانتي وحوي أنه وحول بس ده الله قيحه أو ضد كل فهنسي مركا أنا وحن تاجر سنة إن يحيي وناجة مركا رئة إسكو كاشنا يا أو ضل لسه أو اللي حتش على بدن أي كتيرتو أو مقرن شرع لسه أي كتيرتو أو دولة لسه أي كتيرتو إلا إسكو كاشدو ولا اللي ماذا كتيرته وناجة كتيرة إسكو سودو وانشها كتيرة مركا هل إسكو كاشدو طيب يعني إسكو كاشنا نسيدي عد لا فقوق لا عد لا نجد لا جحر لها هذا بوي لحظة سياسة الله بدر يروح إسكو كاشدان سياسة الله بدر سياسيين ت هذا تاجن سوماليا وإسكو كاشدان أنت كلا سوماليا أيك غربيان ومركو كان قاطك كان كلا نين تبقى قاضي مركا يعني تاسو كلا نريعن دوت كان على إسكو سلوي واللي برجين هل كان فريق سلطان يو جبريل يو وحقل كأ إن أمد إسكو سلوي سانو دجان ده أدوك لا تبقى قاضي ساسانو نقول قتل لها أدنى ودي سلام يرماتي أنا أبغى ما سمعت شكوك أنت سوق رحت لما بقولك شيء يعني دورة ذي النوم رحت ضد النواقع ترى كم هذا اللي هي يعني كجامع هاو سلام يا وسلامك وسلام يا جبريل أبي يعني خيرك كلام يو أنا وين كجوا حيال بدنا نحكي دوين يعني وين قلت بور كاب ماشين كوه قران و وأنا واقع ما دونا كرم يو قضية تسامين تسا له محل جدا ده. أنا ما قاضيت خصوصا لأنه هو حق قلبي هاي والله. لكن حد نودع. هرت شخصيا أنا دي مركو أقول رئيسي ما حنو. سو إذا على هاي شوية هاي على عز. هنا يو. وحكت عدا أنا هاي على ما عايز يكلم مر خصوصا تميز ده كهاي. ويسكت شفت واحد كلو شيء رهار لكن شخصيا تيسا سك. وأنا والله خيار ده حق قلبه. تاسمي ده كله تاريخ ملقي يا بدو حبضنا عنو وين وقية هاي طبعا. أيضا أنت عايزك أقول دي والله. ام او اي وحاسب بطن كل اول ما حاجه اسمها قال لكن لو حيال الله وان وان وحان ري جبريل هورتا ان دو فكيف تحكمون موقت قولي لي الصوماليه موقت هورتا الصوماليه ان نن ادو كاي قانان هاي سبحان وكلا برتي موقت دمني دا انا غرتو وجه بدانتي سي موقتان غرنا ما شكو يعني موقت اسكا دا انه الله جبريل وحو يري بقر كنت سيد كا شيغي يو محل يدا دات كي فريدم فايترز كا وا وا صح او نيجاتيف او دات مجرمين هاي اندين وانت هذا هاند وحو يري بقر كي كنديد iyo boqortooyada baahalka waxay wax wanaagsan oo ilaahay barakeeyo ka like that is how the somali community is moved anuu waxyaalaha ku tiiday munaafaqadooda kale gooni goosad oo ah aniga shakhsiyan dayd waxay dhaqanka dhaqamada soomaalida guracan bay ka mid tahay moogta oo qofka uu rabo wax walba wixii xaqiisana inuu waajiyo wax dhanka kalaana inuu baayi iyo hoob iyo ba ka dhigo moogta waxyaalaha hoojiyo ku guul daraysanay moogta dhaqanka noocaas inuu jirtana tilaba qaadimaysan like it or not wana qir kareysa waxa positive ka dhanka kale yaal then at the same time dhanka negative ka adigu aad leedahay inaan sheegi kareysa anigu by the way waxaan ku dhashay mandaqad inkastoo ka tiray anoo yar oo kinyo ku kale laakiin markii hore waxaan ku dhashay mandaqad ay dagaaladu ku badan yihiin hardanka oo historically na asaas ahayd hatta bir european ki moqti markii always waxaan maqli jiray guulihii reerkana u gaaray halkaas maalinkii geela ka qaadeen maalinkii xagga qolada ku tunteen maalinkii reebal dardareen baan maqli jiray moqti marka bari waadaba dani yar aanaha ma fahamsanayn oo dacal yani waxaan qabo jiray dirirka anagu inuu yahay always the only winners ka moqtaban aan misana laakiin inta markaan weyn noqday oo at least aan iskuul la dhigtay oo anagu shakhsiyan tahay especially hadda aan noqday dad critical ka banaa from that day one anagu aan aqleystay na wixii critical dhanka critical ka eego moqta dhanka shallow shadow ka anagu wareegaysa hay soo baxday wax badan oo aan ka qariyeen inay jiraan oo aan always the winners ahayn moqta ما بتشد بقى ما أنا هم أصلاً وحشر ما سؤال إذا أصلاً وحشر تمام لكن and تحسوا حنو ليش كذا أنا وسيد كي يدرويش تي أرتا I don't know why a lot of people expect إني حيان ملاعق معصومينه
ومتظاهرين أنا بني آدم بهاي نحكم دونا لكن at the same time freedom fighters بهاي they are not only freedom fighters in Somalia but Africa as a whole they وحاها إن ضد كأبل عربي خير يوروبيان كحتى يأكل لامسين أفريقيا كونه دبان كران ده لامسيني تصي إيه وحلاس كده إن كرو إن لا دبان كنا إنا يأكل ودبان كرا يعني لف ليهين مجاهدين freedom fighters بهاي نهار تاس وين هرت number one وين نسلكه وين basically إذا كنت بدنا جديد أنا وانكرنا يلا بدينا نروح هوستي هوستي قوي غيره ولا حكم بنات كويس يعني واحد الكومينا جديد يعني يو يبحر يلا still نقولي فرتي بس دي نقود تاجن from that day or 1920 1900 key 14 ini tagnet bawli ini tagnet i don't know goorta farta dejin doonta nort hoos u dhigaysan oo de faraha dadka la siin doontaan waqti taas waa mid ka mid labaad and hadda isku dayda like waxa rabtaan in aad har marar badan baxayna ka maqlay isniga Soomaaliga sinjiga Soomaaliga waxyaala anigu aan bidid kareen be ka mid doon ka tanaasulooska qiyaaliga laakiin labadina wax badan baan ka maqlay in sinjiga Soomaaliga ummada Soomaaliyeed dadso then still waxa rabtaa history gi dad ay lahayeen ina ku dhici kari weydo inta dhanka wanaagsan ina dhanka xunta sheegtay ina dhanka wanaagsan aad sheegto baad ku dhici kari laadheen sometimesna halkan waxaad ka bariid karaysa wax liira Soomaali iyo mad Soomaali ee sinjiga shalay space ba furnaa Jibriil oo furay walaa sinjiga Soomaali aad ku soo duud marka hadda taariikhdaadi iyo halgamayaashaadi in kirsanto diidan tahay sinjiga Soomaaliga difaaciisoo dareenku ka haya waa kuma tan kale ayada meesha taala waxay tahay oo hadda halkaasna kaga gudbaya anuu nimankaas waxaan waqaanay CT iyo halgamayaashii waxay ahaayeen dadkii Afrika xurriyadda u horseeday in wax la iska dhicin kara balay rag ah rijaal ah qaladaadna ka dhacay laakiin qaladaadkoodii positive-koodu absolutely under category kale wax la siin kara maahay 90% bay saxnaayeen maybe 10 kan waa qalad ka dhacay 10 ka 5 kamida waa been lagu been abuuray iyo been abuur iyo fabrication iyo narrative bullshit oo la sameeyay iyo waxyaalo loo saaray iyo gabayo been oo soo tirin iyo awis isaga dilay awis xagga ku arkay wamid hadda jirtiil baa la awis isaga dilay ma is gaarin baxta no taliyani gaadi awis den waa loo saariyay waxyaalo badan oo gabayo falsi loo saariyay iskuulo lagu baa inta loo saariyay waxyaalahaasi oo dhan waa eurocentric narrative iska inta la abuuray leeni dibad faafisan horta den history ga markaa diido in kirto I don't know meesha uu socday ciidaatay taas waa mid labaad aan rabay ayadoo halka aan imaado I don't know mid ka xarkii daaroodii isaga daaroodii isaga daaroodii isaga de aniga the last time I checked nimankan xarti especially nimankan ma checked ma ogolayn wax la yiraahdo daaroodii sheekada daaroodku de anaku baaban halku xamaan jiray waardiin jirnay I don't know benefit kan kale hatta anuu dadka ka tanaasulay hatta kamid organization kaas marka hadii uu ba jiraba daarood ma jirto minima daarood siyaasad minimo daarood oo meel talaay ma jirto Soomaaliya ma taqaan bari Afrika minna kama jirto horta laba wan oo ma jirto qadiyada daarood oo maanta la dhahay ama ujeed daarood oo leeyahay ama siyaasad daarood oo leeyahay waxay leedahay base ama saldhig differences oo jirtiraya laakiin ma jirto wax la yiraahdo siyaasad daarood oo lagu mideysan yahay bari Afrika jirta therefore ma daba taas ay jirto ma jirto magacaas oo wata inaad kula falgashid laakiin waxa ku furan inaad tiraahdo bulan maybe or majerteen or bahalkii like basically waxaynu ognahay hadiiba kaba soo qaad let's agree for the sake of argument ka baxtayna raacno inaad tiraahdo daaroodkiisa alliance loo sameeyo waxyaalahaas inkastoo aan iska dhalantay oo arko hadii la yiraahdo ka dhignaba waxa meesha taala hadda ku isdilayo qoryahaas la farfadhiyo soo daaroodkiisa ma maana ma xarata markaas kuwa exclusion intaad ku sameysay inaad kuwa kale daadad kale la abuuramiya mid kale isaaq iyo qolada isaaq ay xagga shafarada qoriga soo haysta soo isaaq ma haraba daarad inuu la heshiyo adigu see soo isoo daarad professor waa ku salaamayaa baryahan ismaynaan aad baa ku salaamayaa dadka qaar baa waxay leeyihiin odaygu waa siyaasi weyn oo nimankii odayaasha ahaa 26 sanado Soomaaliya hoggaaminayay Imreexaan waa nin dhashay marka meesha uu shakisan yahay odag iyo qoliyihii majeerteen iyo isaaq iyo hoos isaga dusayay buu arkaya marka wuxuu isleeyahay waa laga dulbooday arka maxaa ka jira gaabo professor may waa absi waa su'aal iman karaa absolutely anigu horta niyo anaka marka la yiraahdo shakhsiyan anigu hadaa xaggaas bay ili xisay ma jirta political alliance taarood xisay aanu kale nahay always siyaasada maraykanka daarood cadaw ay ku ahaayeen number 1 waligaa way diidanayay qaliina waligaa kama noqon haddana ka noqon maaya marka there is no in entertain kare xeelaha noocaas ah maybe dadka iska moqta dalasho maybe qaraan iyo qood kale isku heel maalmo la isku baxday waxa la iska jirjira laakiin siyaasad waligaa heelana way cadaw inoo ahaayeen laakiin kigabo imaka nin waxa jira maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yiraahdo
إن مدعى الصومالي هو جامعي وذحوينها كجهر رية تلاه نقولي تلاه دي الصومالي يقود الرينا يو أنفلي إنه مشرح يهاي دور شد اللحية لواتنكا مركا أنت سمياني أريك أقول هذا كوم وغنن إن فرصة صباح كران هدي سبدل وين وسياسي وعرض ورد كده وحوي مشكلة دي يروج جري لقيشي وسبدل سياسة وعي حلفوي سياسة أريك أقول هذا ميادة حقون كرين كار كاتش بيلدوني الكار كان حقا لنا هدي وهدو هدي كار مرحلة كده it might be لكن كار دارود من كلي يعني هدي مركا كار دارود يعني أوبهنا إنه حقا إنه حين أوبهنا مركا لنا حلو هلا كوا قريه صفر فدي هرت صفر فدي كواسا مرت مركا ورينا حلو هلا لباس قلا لا إلا دارود كي يساق لي كم دي يعني especially هذا بيشة يساق وكله وكم دي سمت واحد أرنت على كوجي ترى أنا يمشي عن سومالي لان تاي دول كان أيو كله يهين واحد وكوه ترى مركا say alliance ولا سامين ninka xadawada noocaas dhex martay hadana ay dhex taalo niyo markaa anigu waxaan qabaa sheekadaas wax badan baa u dhiman sibaxan oo looga baaraan dago mid kale day aan oo farmaajo aan waligaa ma taageeray shakhsiyankiisa ee haduu soo laabanayo nasiibka markii hore nasiibkiisa ka yani hadana day haduu soo laabanayo nasiibkiisa aan laakiin waan kuuba haduu soo laabto taageerayaal way imahay waxa weeye waa ninka hadda the most popular in politician in Somali community way waa qofka ugu siyaasiga ugu shacbiyada badan way inkastoo hadda shacab wax dooranay laakiin still he might have an hope hadii teendadii lagu laabtay hadii balki la hada labadaba inkastoo laga yaabo hadii tanada lagu laabto inay wajiga kala yaraato asag iyo xasan laga dulboodo oo de new face la raadiyo wax dhici karaya ma u maleeynaa haddii wax ta soo laabtiye kan hada joogay mid kale yimaada inuu hada Soomaali wax weyn ka bedeli karo xaaladeeda marka loo fiiriyo unless the real negotiation sax dhaco dib la soo laabto marka de hada inuu soo laabtana ani wax macnaa weyn ii sabayn maayo duu maqan yahay inay de ma garanayo de soo naqaan baan u boqto ani waa asag iyo xasan iyo kala sugayaan shakhsiyan marka laga hadlay laakiin dhaqanka ma ku kala duwaya inkastoo labadaba daanu maarad ku aha marka anyways kusoo duuduubo mayo een sheekada wax badan baa u dhiman waynu u dadbasanayna ee daarood badan baynu ka tala galinayna daaroodka qoyinkan maxamuud saleebaan oo bariyahan dambe kursiga tunka u saaray oo tama jeerteenka kale iyo hartida kale kala qararay meel ay u wadaan u garamayo bariyahan ee noqtay waan arkay meel ay soo toogtay aad bay isku gudayaan inay new face abuura marka I don't think new face kasi no possible waxaan u arkaa inuu niman ka rajay dhigay siyaasada Soomaaliya niyankan maxamuud saleebaan oo gaarin waayo ku fashilmay muddo aad u dheer dadka Soomaalida ee dhaqanka siyaasadeed ee reerka qoloyinka hoggaamiyasha reerkaasi ay ku fashilmeen dhaqan sax oo siyaasadeed oo degan karaa Soomaalida cuntada inay la yimaadaan marka waxaan arki waxaan dhigi karaa waa niman nafl caari oo aad u daalay dhaqanka siyaasadda marka la yimaado baan ma daro garay aniga ka tan maxamuud saleebaan tolkanay not only not the rest of the harti community marka laga hadlayo unfortunately ninka looran jiray niman maxamuud saleebaan iyo guud ahaan majirteenka waa niman xadari ah fairsi falaystiya well sophisticated adduunyada iyo aakhiriga adduunba la macaamila laakiin mushkiladda dadka failed inay one leader soo saara ummad ku fashilantay weeye hoggaamiye sax inay soo saara marka ma u maleynayo hadda inay xataa alliance dad samaysan Soomaalida wax dhexdeed waxina ka goyn karay marka ee bridge baa inay dhexda bridge isku xira adinki ayake aad iyo aad aad ma san tahay aad ka gaabow aan arada ilaahay waa nabad weeye aan ayuna ayaa siin doona hadii Alla ka dhigo laakiin garaad maxamed baan rabaa inaan weyn badan nala joogay baan bal rabaa inaan markii mikrofoon ku soo celiyo garaad sultaan in badan baan nala joogay deewaa in badan baa soo yeeshay waay imaanti taay imaanti raali hada aad baan wax uma hal baan ka bixinayaa arinta garaad soo dhawow ayaan daawud axmed taasaynu wadaayna ka bacdina deeq axmed oo bariyahan hadii Alla ka dhigay ugaasnimadi iyo jabhadeen iyo qorisita ya maarin dowa ka baqay ugaaska in lagu qafto baris la isagoo kasoo gudbaya gol xubtiina sita soo dhawow ugaas arday ilaahay waa nabad weeye anigu kulli dagaalka aad ku dhawaaqday wali kulama qaadano anigu geedki nabada ahaa baan fadhiyaa soo dhaw sida ninka la yiraahdo garaad ilaa der gacri hebe sultaan oo yar idinkoo iga raali yahay walaalo waan salaamayaa space ka dhamaanti iyo suldaan aad iyo aad baan u salaamayay dhageystayaashaba niyahow mobile baan ku yara hadlayo waan yara kabaysmay qodobkaadi weydiisay baan ka dhacsanahayba oo mobile kale ku hadlayba oo dadka u deeyay waay dabaligu yara cin yara waa ku celinayaa ee fadhi waay suldaan waa kugu soo noqonayaa meel fiican oo aad wax ka dhisi le baan ya ka siinayaa la garaad baa tahay halka ay fadhi sidaabti ayuna salaam alaykum yaa ku xigri sultaan yaa ku xigri inanta ogaan baa ku dhaafiyo dhaqankii baan ka duulayaa waxaan rabaa in hablo ay noo diyaal ka dhigeyo sharafne
qaybo yar way dhaafeen laakiin mostly waan dhageystay boqorka aadna waan u sugayay oo runtii sida adiguba hadda magacowday waxaan ogaa kaalintiisii dagaalkii sool iyo afkaartiisii marka waxaan sugayay maad aragtay bal waxa uu ka oran doono xaaladda hadda taagan laakiin runtii aad baan waxaan filayay waxa ka soo baxay aduu kala fogaadayeen ta koowaad horta arrinta taariikhda taariikhda keligii ma ahan oo markay noqotay sayidka iyo taariikhihii kale soomaalidaba anigu waxaan u fiirsaday dadka soomaalida markasta qof walba wuxuu jeebka ku sitaa wixii awowyadii ay u sheegeen ama deegaankiisa looga sheekeeyo marka taas macno weyn aniga hadda maanba uu sii arkayna waa iska caadi laakiin waxa runtii aad ii la yaab badnayd waxay ahayd dee oday dhaqameed markaad tahay weliba boqor dhan oo reero dhan matala aad tahay waxyaabaha qaar waa laga sarigitaa runtii anoo aada u ixtiraamaya especially inaga dhaqankeena waqooyiga xataa haddii uu wax tabanaya boqorka waxaan filayay waxyaabaha qaarkood inuu si maad aragtay dulmara uu uga maad aragtay hadlo laakiin wax badan carabka ku ballaadhiyay tusaale ahaan beelaha koonfurta oo kale sida uga hadlay aada baan runtii uga xumaaday sidoo kale beesha ama beel yaanan dhihina gobolka awdal siyaasiyiintooda sida uga hadlay oo haddana ana arkaya dadka qaar inay cudurdaar u sameynayeen waxaan u arkaa iyadana inay gaf weyn ahayd hadda problemkeenu soomaaliya haddaynu nahay wuxuu ka bilaabmaa siyaasad wuxuuna ku dhammaadaa siyaasad wax qabiil la yidhaahdo hadda anu markaan qiimeeyey dadka soomaalida dhex yaala ma jirto waxaad arkaysaa dadkii shalay isku qabiilka ahaa oo maanta kale afkaar siyaasiya wata oo iyagu isugu daran yihiin marka markay saas noqoto waa inay dadka waa inaynu fahnaa in aynu meesha ka saarno maad aragta qabiilka oo markasta qabiilkan la isticmaalaya wax badan kuuma soo kordhinaya mar haddaanu ahayn wax markasta kula soconaayo marka arrinta hadda uu dhahay qolooyinkaasi waa isaaq nacayb baa ku jira waxaan u arkaa qofka matalan puntland jooga maanta siyaasadda puntland aynu ognahay hadda inay xamar ka soo horjeeda iyadoo xamar meesha laga maamulayay ay tahay qofka siyaasiga puntland yidhaahda reer hebel buu necab yahay just because of muqdisho siyaasadda taaluu ka soo horjeeda sidaasi lamid ah siyaasiyiinta awdal state ama gobolka awdal kasoo jeeda haday rabaan somaliland hata ku jiraan qaarkood waxaa jira qaar badan oo somaliland ku jira oo laakiin afkaartan maad aragta siyaasadan m o u de iyo waxyaabo badan diidan marka qofka u fikiraya bacdimood kasoo horjeesatay muuse biixe right now saasay hadalku u dhignaa runta marka laga hadlayo waxaad lamid tahay qof yacni isaaq neceb wuxuu lamid yahay qofka difaacaya ama qofka dhahaya laftigeeda qof dhahaya puntland waxay naceyb tahay muqdisho marka nacayb ma jirto bulsho dad soomaaliyeed oo walaalaabaynu nahay totalina horta waxyaabaha ina guurdarada ugu badan ee siyaasiyiinteena haysta waxaan aaminsanaya inay tahay siyaasada laguma dhiso caadifad iyo qabiil meel kastoo adduunyada taalo waa diblomaasiyad waxaweyaan dano shaqsiya dano gruub ah oo markaa shaqsigaasi laga yaabo inuu ka dhex arko cadowgiisii shalay toole marka ma wadan kartid emotions markasta kulama socon karaan laakiin dadkeenii nasiib darro ma u bisla arrintaas waxaad arkaysaa dadkii shalay walaalahaay wada socday maanta inay cadow isku wada noqdeen waxaan arkina shalay toole irir somaale shalay bay ahayd qofkii xasuusta maantana isma arki karaan waxaan arkaynaa dadkii somaliland isla deganaa oon is arki karin waxaasna maaha dadka bulshada isla nool dhibaato dhaqaale iyo mid isdhexgal iyo mid inama haysato waxayna haysata dhibaato siyaasadeed marka anigu waxaan odhan lahaa oon dad badanoo siyaasadda falanqeeya meeshan ku jiray waxaan odhan lahaa hala kala saaro siyaasadda danahaaga shaqsiga iyo gruubka aada wadatid markaas waa okay waxaad arkaysay boqorku xalay tole wuxuu ka hadlayay wuxuu aada u dhaliilsanaa siyaasadda dabcan taala muqdisho oon aniguba dabcan mucaarid ahay laakiin kuma beyskaraya anuu qabiil isagu marka isagoo kind of ku beyskarayna qabiil wuxuu dhahay waxa inoo dhaamo reerkaas reerka reer abtigii reerkana inoo dhaamo hebel markuu joogay waynu sharaf baynu kulahayn hebel kale markuu joogay sharaf baynu kulahayn dadka marka dhegeysanaya qaar badan baa usacabatumaya waxaynu ogeyn shalay tole farmaajo markii uu joogay dadka reer somaliland joogaa siday aragtida ay ka qabeen farmaajo
حتى سياسيين تيسق لفتي جسوا كشره سياسيين تيانا لينا ما درست قلوين كرقان كاي سياسيين تلفتي ذا بنتلان دني جمانت وحنا سمعنا إنه أركين أحمد مذوب كل هالكي كتاج نعيم بين أبنه مركب واحد أركيس واحد كلية تيادت كان كسر نعيم شلة تروح ويا أفكار سياسية معهن قبيل ما أنت مركب إنه قبيل كرقنا معها سواء واحد وركينه وقفي هذي نقطة قبل كأوضل هذي نقطة ضد كسومالي إذا كونفرد دجن iy haddii noqoto isigu taariikhda meelaha qaar kood inkastoo sidaan markii horeba sheegay taariikhdaas qof kastaaba uu isagu tuurabo u saarto oo waxa I hope insha Allah waxa jira qof aqoonyahan oo ila wadaagay inay jiraan dokumentiyo library-yada caalamka yaala oo hadda la digitalize gareynayo and I hope inay wax badan ka bedeli doonto taariikhdan aan jeebka ku wadanay qof walba wuxuu rabo iska sheegayo marka aan hadalkayga soo gabagabeynayo waxaan leeyahay xalay toole boqor commission ka filayne mu ka hadlin waan ogahay meelo badan si wanaagsan buu uga hadli jiray markay noqoto qaab gobolka soo laftigiis xalle markuu ka hadlay iyo sidoo awl uga hadli jiray way kala duwanay xalle wuxuu ka dhigay caruur yar oo caadifadootay anoo fahmi kara meeshu ka iimaanay dabcan asagu waa dhaqan dhaqankuna wuxuu ku beeskareysan yahay qabiil marka anoo fahmi kara yaani reer sheekh isxaaq ka iimaanay konseptigiis xagaas ka iimaanayo oo arintan ceeri gaabiyo xayaabo badan ay afkaartiisa bedeli karto laakiin hadana shalay waxa taageersanayd oo arkiisay inay saxayd inaad maanta ka dhigto waxyaabo dad iska caadifaysnaayo kale iyada laftigeeda gaf bay ahayd marka almihiim waxaan ugu xalleeyahay qof walba waxaad siyaasadu anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay siyaasada aad wadatid waad wadan kartaa xaq baad u leedahay laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la isku dirin yaan la isu bahala gelinin abtiyo marka soo qortid dood xaq soo waxaan filayay ina reer awdal arko waxa arkay waxa rabay ina arko reer muqdisho waxa rabay ina qof kasto Soomaaliyeed ka dhaxarko laakiin it's kind of waxaan malaya inaad idinku laftigiin sidii uu isugu soo celcelinaysan sheekada oo hada balaariyo dadka abta dalka su'aalka weydiyo imaka aduguba saudiga doodaadi sida waxaan u mariyay ila dooda xaq soorki basically waa in reygaas oo kala la maqlo yeah yeah absolutely absolutely laakin ma ogiiday dadka qaar kood inaad soo qabanaysaan aniga wada soo qabteen wad mahadsantihiin laakin waxa rajaynayaa hadaan iyagu soo qabsan meher wadal far badan oo aan not only laakin waxa aad uga hadlay xalay tolo waxa ay muqdisho marka iyo gobolada konfred oo sidaad ogtahay si weyn loogu soo dhaweeyay laga filayay maad aragtay halka meesha meel ka wanaagsan inuu maad aragtay markay dhinaca dhaqanka noqoto oo uga hadlo siyaasadu waa halkeeda anigu wax badan aan ku diidanay jirta dawladda xamar fadhida laakiin markasta waa inaynu kala ilaalina waxa cunfiga eeg abti waxyaabahan anigu hadii Soomaaliland siyaasadeeda aad ugu dhaliyay waxa kamida aanu arkayna aan ahayn siyaasad majuura oo bulshadeenu xataa aan ahayn dad u dhisan dad maad aragtay siyaasad goob joog yani si golo dad yani golo ka doodi karo ma badna sababtu waxa weeyaan fiiri Djibouti marka degto Hargeysa maanta 4 koona hadda tagtid 4 koona dad baa lagu shiday bulshaduna isma haysato dadku is dhex mari jireen wax dhiba ma jirto laakiin just because of siyaasiyinteenu ama maxal jiray dhaqankeenu waxay dadka reer Soomaaliland u tusinayaan khilaaf kasto iyagii siyaasiyinta kala dhexmara inay tahay dhibaato ku socota beesha reer sheekh saxaab taasoo keentay in Soomaaliland dhexdeeda colaad ka bilaabanto laysnaco dadkii reer Soomaaliland especially beeshi dhaxanaayo u aragto in dhinac kasta maxal jir cadaw ka xigo so option ka kaliya tahay haystana in Ethiopian aadan dad badan oo saamisan ba jira waxana keenna siyaasiyinta marka hadalkayga waan dheereeyay insha Allah pointkayga waxa weeyaan aniga markasta siyaasada iyo qabyaalada hal kala saarood maasanti salaam aleekum meme wa sax weeyaan yunay wa waxan kugu raacsanay inaan arimaha oo dhan inaan indhaha qabyaalada lagu fiirinayo reernimada madashuna cid walba way u furan tahay qof kasto sidaadaas oo kale si akhlaaq iyo gooniba ku dhisan tahay reegiisa u dhibanaya sagoon caytamin waa la dhageysanaya dooda xaq soorka ahina waxa weeyaan in dhinac walba la dhageysan dhinacyada kale reega oo aanay noqon meel la isu jiibinayo ama xataa dhinac kale xataa hadduu hadlayo aan lagu xadgudbin cidna oo filagaada iyo salaan waxyaal xad ka baxsan marka arrada Ilaahay waa nabad weeye bal waxaan rabaa inaan fursad siiyo Daawud oo in badan ina sugaya iyo Axmed baan isdhaafinayaa kabacdina waxaan u imanayaa Nabiil iyo Sheekh Cumar iyo ninka la yiraahdo Faraan Faro aan waqti dheer arag haye Daawud Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa golaha in badan sugayo mar la iga dul boodbooday laakiin mar hadaan chance ka isee aad badan ka mahadnaqaya waxaan u islaahay insha Allah ta'ala afar qodobaad aad wax ka tiraahdo ilaay ka garansiyo insha Allah ta'ala qodob koowaad waxa weeye waa hadal jeedintii boqorka xalayto
قضب كلابات وحوي وسكا إسكاشيا وجبريل كدواتي قضب كصديحات وحوي MOUGي سمعنا يوتيوب الأحمر يقضب كأفراد أو شبهدا أوضل أما صلبة لبلا شبهدو ثراء نيا قضب كبعد تنكسر وادو أرتا بقر كهذا الكيسو بقر كهذا الكيسو دي سلو نوش هجس كبا وها متوجن يوم يتبان لبلا بقول هاي أو دي تاريخ بكشكيني تاريخ ذا ند عد عد جديد أو دي كويرة قدوتيو كويرة قلعاتيو يدي عدو ونكسنات تاريخ الله بضبا ويلاده مركا تاريخ ذا وحالي كهدلي وحي هاي تاريخ متوغن ايه متبان لبضبا ويه قضب كان اوضل وكيدي يدي دادبا عليثان اما دادبا رهر وعليثان قضب كالما يرقبين او دي جبهدو جبهد اوضل وحبي دي تبان كريسا ايضو او دي عدو تاي جبهد اوهو قامين ايو دي سلدان كي قبل كبا مركا qodobku ee boqorku si wanaagsan buu uga hadlay taariikhda xalayto anigu waan dadka aaminsan baan inuu si wanaagsan xalayto uga hadlay oo dimit ugu niyo mid 12 oo kaga hadlay ee marka cidna cid waliba ma wada wanaagsanaan karto taariikhdooda waxna waa laga taban karaa waxna way wanaagsanaan karaan marka dimadaa boqorku xalayto taariikh dheer inoo ga waramay dadku dad dhalilsan waan arkaa dadka dhalilsana deenina ku gudatay inay wanaagsanaato labadaba de uu ku jira marka qodobku de boqorku wuxuu ka hadlay taariikh waxa la ka hadlay taariikhdana sidee uu hadlo wuxuu noo sheegay xiiri taariikhdana aan ka hadlayna waxa macna yeelanaysa marka ta tugan iyo taban labadaba laga hadlo marka taa intaasan ku dhaafaya qodobki MOU-ga qodobki MOU-ga ayaanu imanaya qodobka MOU-ga waxaan ka qaba sharciga Soomaaliland wuxuu ka qabo dad baaran ayaa Muusa turto ku soo qaatay oo Itoobiya ama Habashi ama Maharuusita ama wax noocaas marka de Muusana waxa ma soo qaadan karo Muusana waxa ma soo qaadan karo Habashina waxba kama soo qaadan karo Itoobiyana waxba kama soo qaadan karo sharciiga Soomaaliland wuxuu ka qabo qodobka MOU-ga sharciiga Soomaaliland wuxuu ka qabo oo golayaal leh oo guurti leh oo dhaqan leh oo xisbiya leh damaan Soomaaliland markuu soo baxo shiisku haddii uu MOU shiisku markuu soo baxo man baarlamaan ila iyo min xisbiyo anigoo dadkan taageera xisbigan rajada shacabka ee wadani waxan qaba sida xisbigaygu qabo in waxaas markay soo baxaan laga wada tashado baarlamaankii oo imika mucaarad u badan la mariyo hadii dadka Soomaaliland saas ku raacaan oo haddii Sheikh Maxamuud oo kale imika waninde taandho hostel lagu doortay laakiin Soomaaliland taandho hostel lagu ma doortay wadadka haday tahay baarlamaan iyo haday tahay madaxweynaha labadaba inkastoo madaxweynuhu ku darsaday haddeer iska laakiin baarlamaankiiba jira oo maanta mucaarada oo dadkii la soo doortay misool ilaa yemin awdala oo aan looga baqayn tan oranaysa de Ethiopian badaba lagu wadaa war Soomaaliland maanta meel Ethiopian looga baqayo maaha ninka waxa ku sheegana waa in de wax ka doona ama de si kale de wax meel kale wax keegiya